deegaanada gobolka Bokool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa xilligan ka jira xaalad bini'aadnimo oo aad u daran. Dadkii deganaa deegaanada qaar ee duuleedka ka ah magaalooyinka waaweyn sida Xudur, Waajid iyo kuwa kale ayaa soo barakacaya, iyagoo weliba gabaad ka raasinaya degmada Xudur iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Xudur oo martigelinaysa boqolaal ka mid ah barakacayaashaasi ayaa xilligan iyadana waxaa ka taagan xaalad biyo xumi ah oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waajid isla sidaasi oo kale waxaa ku barakacay dad aad u fara badan, qaarkood xoolihii waa ay ka laadeen, halka kuwa kalena noloshooda ay la soo baxsadeen, waxaase xilligan dhankoodu ay xaalad nololeed oo aad u daran ku wajahayaan degmada Waajid ee gobolka Bokool. Waajid waxaa sidaasi oo kale ka jira xaalad biyo yari oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay deegaanada gobolka Bokool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka degmada, maamulka Koonfur Galbeed kan gobolka, gebi ahaantood waxay shacabkii soo barakacay ay u sameeyeen dib u dejin, balse gargaar dowladda federaalka Soomaaliya ka tegay iyo kan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ahaa mid aanan ku filneyn, waxaase weli ay dalbanayaan in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad u daran, ayna u baahan yihiin gargaar ka badan inta halkaasi la geeyey. Waajid waxaa sidoo kale u sii dheer xayiraado kala duwan oo saaran oo dhinaca dhulka ah, kaasi oo gaadiidka aysan dhulka u mari karin marka laga reebo diyaaradaha oo si toosa uga dega garoonka degmada Waajid ee gobolka Bokool. Maamulka gobolka Bokool kan degmada Waajid iyo bulshada qaar ee ganacsatada ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi, ayaa sameeyey dadaallo kala duwan oo ay ku bixiyeen sidii dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay abaarta loo gaarsiin lahaa raashiin, ayna u heli lahaayeen hooy ay jiiftaan xilliyada ay jiraan qaboobaha iyo qorraxeedka. Caruur fara badan ayaa xilligan waxbarasho la'aan ku ah duleedka magaalooyinka waaweyn ee gobolka, iyadoona abaarta ku dhufatay halkaasi ay isku beddeshay xaalad macluul. Caruur yaryar ayaa qaarkood lagu soo warramay inay u geeriyoodeen, halka dadka da'da ah qaarkoodna ay ku wajaheen nolol aad u adag. Waxaase dhinaca kale jira cudurro kala duwan oo ka dilaacay deegaanada qaar Waajid, Xudur iyo deegaanada duleedka ka ah degmooyinkaasi, waxaana socda dadaallo kala duwan ay waddo wasaaradda caafimaadka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha bixiya gargaarka caafimaad. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.